wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaah Xuseen Cali Guudlaabe waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyn qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa gudaha garoonka Ugaas Khaliif waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Baladweyne. Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayti Cusmaan iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka yiraahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa leelayaa. Keliya waxaan u istaagay madaxweyne soo dhawow inaan ku soo dhaweyno, munaasabadaana kugu soo dhaweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaah Xuseen Guudlaabe. Cali, waxaan leenahay soo dhawow waa gurigaadii. Adigu inaad dadka soo dhaweysa ehed lagu soo dhaweeyo ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhawow. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan. Kaliya waxaan dhihirabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, aan dhihirabaa soo dhawow madaxweyne Cali, soo dhawow madaxweyne Guudlaabe, soo dhawow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimada ganacsiga Hirshabeelle ku soo dhawow. Ugu dambeyn waxaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey ka mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aniga iyo wafdigay la socda aad ugu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga hor nagu soo dhaweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay oo gobolladay ka soo jeedeen waay. Waa dad xalaaliyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale idoo dhibaata dhicin. Idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan rasuul uma hayno. Waxaan halka sare ugu dhimrinaynay oon dadkeenna ugu dhimrinaynay waxay ahaado maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baladweyne in uu kulamo la qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si xal waara looga gaaro tabashooyinka dadka deegaanka ay ka qabaan maamulkiisa. Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne.